magaalada garoow ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa gaaray wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo wafdi ka tirsan maamulka Jubbaland oo horkacayay garoonka diyaaradaha ee magaalada garoow ayaa waxa wafdigan ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash waxaana sidoo kale garoonka soo dhaweyntiisa ku weheliyay xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa kadib soo dhaweynta garoonka waxa uu geeyay holka nasashada ee garoonka diyaaradaha inta si kadibna waxaa loo sii gudbiyay gudaha magaalada garoow ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo sidoo kale wafdiga uu hoggaaminayo ee la socda ayaa intaas kadib waxay kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani qasriga madaxtooyada kulanka waxaa ka qayb galay ku xigeenka madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale wafdigii la socday madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland inkastoo ilaa hadda si dhab ah loo ogeyn qorshaha rasmiga ah ee ka dambeeya safarka madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland uu ku yimid magaalada garoow ayaa haddana ilaha qaar waxa ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha xaaladda doorashooyinka Soomaaliya dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale midka Puntland ayaan ilaa hadda sidaba u bilaabeen hanaanka doorashooyinka aqalka hoose oo badi ka bilaabmay meelo badan oo ka tirsan maamul goboleedyada waxaana xusid mudan in safarka madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland uu ku soo beegmay xilli magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bari ay ka taagan tahay xiisada u kacsan maamulka Puntland uu wajahayo qalaaso xoogan oo ka imanaya dhankaasi idaaros magne wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV magaalada Muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.